arrimaha kani ha u sheegin qofna hana la wadaagin walow qofka kuugu dhow dadkaba ha ahaade waa sir la doonayo naftaada dhexdeeda inaad ku qarisid xitaa hooyada iyo aabbaha ha u sheeg hadday kula gaartaba waa arrimo ay dhici karto bila aadanka haddaad la wadaagtid walow asxaabtaadaba dadkaad isku hubtiba ha ahaadeene inaad ka shallaytid ha dhow oo tiraahdo maxaan ugu sheegay ama yacni saddex ama arrimahan inayba ku saameeyaanba sirra ku ahaade haba u daraysiinba dadka sirta koowaade waxa weeye sabanka kana aad iyo aad u badatay in khalad laga galo waxa weeye inaad noloshaada iyo nolosha dadka kale walow asxaabtaadaba ha ahaadeene aad sintid yacni tusaale oo kale hebel wuxuu haysto alla maxaan u haysan waay wixii aad haysataa markaa xaqiraysaa oo kuu muuqanayn marka noloshaada ha barbar dhigin nolosha aadamaha kale dadka kale asxaabtaada intaad taqaanid iyo wixii la midka iyo inta kaleba iyo bulshada meeshaad ku nooshahay kugula nool say u nool yihiin iyo sidaad ugu nooshahay isbarbardhig ha ku samayn nimcada ilaahay ku siiyay arki maysa markaas haddaad isbarbardhig ku samaysid waa qorsoomaysaa xiqdi iyo xaasidnimaana ku gelaysa uurxumaa ku gelaysa ma seexanaysid qalbigaad ka huraysaa noloshaada nolol kale ha la simi taadaa kugu filan taadaa ku qanac ilaahay inooga mahadceli ilaahay baa siyaadiya dheeraad ku siinaya dembi kuma lihid inaad tidhaahdid hebel wax wanaagsan buu haystaa alleelahana waxaas wanaagsan waa inaan xasliyaa oo keensadaa macnaha saas maxaa u noqon waaya maaha waxa uu haystaa allaha u barakeeyo laakiin anna ilaahay baa gooni siinaya taas waxaa la yidhahda jamasha la yidhahda xaasidnimo maaha taas dhib ma laha arrinta kale waxa weeye sabankan faaftay cudurrada ugu halista badanna noqotay waxa weeye dadka hadalkay kaa sheegayaan ha dareensiin naftaada in ay hadalkaas saameeyey yacnii dadka qaar inay ku xasdayaan ku caayayaan wax kaa sheegayaan kuyasayaan kama suulayaan idan hadalkoodu waa leeb leebkaasi ha u bannayn jirkaada inuu ku dhaco marka hebel baa wax kaa sheegay heblaaya wax kaa sheegtay xagga lagaa hadalhay aada isku mashquulisid waa dhammaanaysaa xanuun badan kula tegay dadku hadal un inuu yahay waxay kaa sheegeen kasoo qaad bas kumana horumarin karo hadalkooda dibna kuma dhigi karo jannana kuma geynaya naarna kama difaaci karo hadalkooda naarna kuma gelin karo jannana kama horsaagi karo dadka waxay kaa sheegayaan ee gadaashooda ka hadlaya ama kuwa hortaada ka hadlaya ka soo qaad hadal inuu yahay bas way hadleen oo keliya ra'yi adiga kaa dhiibteen bas inuu yahay ka soo qaad laakiin dadka qaar in badan maxay sameeyaan waxaa laga sheegaya fashil buu ku keenaya niyad jab buu ku keenaya qalbi jab buu ku keenaya dadka hadalkooda ra'yi adiga ay kaa qaadan bas ka soo qaad adna ra'yigaada raac bas intaas way arrinta kale sirta kale muhiimka waxa weeye maal haddaad leedahay wuxuu doonaba ha noqdo intuu doonaba ha la ekaade cidna ha la wadaagin intaasaan leeyahay intaas xagga ii taal cidna ha u sheegin waa sir sirtaa cidna ha la wadaagin waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam war danihiina waxaad ku gudataan qarsoodi ha sheegsheeginina waxaana la yidhahdaa wax kastoo la sheegsheego qiimihiisu waa dhumaa nebigu wuxuu inoo tilmaamay sidaa markuu ina leeyahay nimco kasta cid xasdaysaa jira haddaad bannaanka iska keentid waxa ilaahay kugu nimceeyey xasadkuna waa halisa abaar buu hal markaa dhigaya waa ku leefaya waa dab taasna iska ilaali arrinta kale afraade waxa weeye waxyaalaha jaangooynaysid ee mustaqbalka inaad samaysid ee aad ku riyoonaysid cidnaha la wadaagin saasaan samayn doonaa saasaan yeeli doonaa waxaasaan xaqiijin doonaa halkaasaan u safri doonaa arrimahaasaan soo samayn doonaa waxaasaan rabaa inaan sameeyo jadwalkaada mustaqbaleed kayd ha kuu haada naftaada ku kaydsan sirtaada waayo sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam horena u tilmaamay nimco kasta cid baa xasdaysa sabankaana xasadku waa batay xasadkuna cudurada aan naqaana asaga ka daran cudurada hadda laga cabsado ee ugu halista badan yaa ka mid a kansar baa ka mid a macaankaa ka mid a sonkorta dhiigkarkaa ka mid a kiliifariisid baa ka mid a ilaahay ka shaafiya intuu hayo arrimahaas inta kalena lama gaarsiiyey xanuunadaas waxaa ka khatarsan xasadka ka warraba xasadku waa masiibo
مصيبة عصر كعصر قالوا جوا النواي مركب محا برنان ك نمعوين كهذا اللي جاي أو دقوا الرميسة أو دقوا شيء كينسة وحكست الله وض وضه لا لا شيء شيء قو أما أنت لو جبت بدي حق الله دقو حق الله دقو قيمه سيا واحتركي سوا هلا با أفرتا شيء سرها كو هذا أفرتا شيء نلش هذا هكساري بنان كهو بحيل ما هذا بنان كهو بحيل خلاص قاعد هو مجرى كبابي أور كهذا كقرص سرت هذا وأسررت هذا والنرش هذا وقيمين مستقبل كهذا إن شاء الله إلهي توفيق ده هنا وافج وبالله توفيق.